جامعه ادنا ادنا يمانتا مناسبه waxay u qabatay arday dhameystay aqoonta heerka labaad ee barashada caafimaadka kuwaas oo hor u soo dhameystay muddo 7 sano ah maantana soo afmeeray sanad kale oo takhasus ah munaasabadan oo ka qabsantay xarunta jaamacadda adna ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland mudane Hassan Mohamed gavadi mas'uuliyiin ka socday komishinka taaliinta sare la taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweynaha Soomaaliland ahna aasaasaha jaamacaddan ee Dr.Hargeisa Edna Adan Ismaaciil mudan iyo marti sharaf kale daafurka munaasabadan waxa madasha hadalka ka jeediyay madaxa qaybta masterta ee medicine-ka jaamacaddan ee Edna Adan Dr. Shafiici waxaana uu yiri gruubkan waxay bilaabeen December ee koodeedii 2020 waxayna qalin jabiyeen December koodeedii ku xigtay oo sanadkan 2020 ah ee dhakhaatiirtaas waxay soo qaateen toobar aan joogsi lahayn muddada sanadka ah waxa ku dhex jiray 12 maalmood oo fasax ah oo dhakhaatiirta halkan fadhi qaar ka mid ahii aanay qaadan 12kii casho oo ay badankooda half ama in ka yar ay qaateen hawshaas sidii wixii siinayeen ay dirdir ugu hayeen dhakhaatiirta waxay soo daweeyeen in ka badan 5,000 oo beeshin inta ay joogeen waxay soo qaateen casharro iyo daraasad ugu jira kuwa online iyo kuwa joogta ah waxay soo galeen morning meetings ka badan 300 oo fadhi oo lagu toosinayo lagu tababarayay tababarkaas wuxuu keenay dhakhaatiirta ka qalin jabiya programkaasi marka ay Soomaaliland ka shaqeeyaan meelaha dowladda oo ka shaqeeyaan in dhakhaatiirtaasi 90% waxay u dhintaan hooyada iyo ubadka yaryari ay daweyn karaan oo ay badbaadin karaan sidoo kale waxa iyaguna madasha hadal ka jeediyay Abwaan Ismaaciil Jiheeye iyo sidoo kale xubin ku hadlaysay afka ardayda qalin jabinaysay Ilaahay haynoo daayadna Adan Ismaaciil caafimaadka faraha badan ee dalka oo dhan anfacay ee ka soo baxay jaamacadan iyo dhaqtarkan iyada laftigeeda waxaan ugu ducaynaa in Ilaahay caafimaadkeeda siyaadiyo programkan la yiraahdo Obstetrics, Gynecology and Infant Health waa program waxaan u nahay dufcadii afraad waa program muddadiisu ay tahay 1 sano kaas oo lagu darsayo barashada hooyada xanuunada hooyada ku dhaca inta ay uurka leedahay iyo xanuunada gaar ahaanba ku dhaca dumarka iyo caruurta yaryar muddada ugu horreysa 28-ka cisho ee ugu horreeya noloshooda intaas kadibna waxa hadalka qaadatay aasaasaha jaamacadda ee Dr.Hargeisa Edna Adan Ismaaciil waxaana ay tiri maanta waxaan u joognaa wasiir haweenkan iyo raggan dhakhaatiirta oo labana ka maqan yihiin oo ah runtii the insurance policy for Somaliland wa insurance ka waa caymiska hooyooyinka Soomaaliland ayay dadkaasu yihiin waxay ka mid yihiin kuwii hore tababarka qaatay 2030 bay isku noqonayaan laakiin Soomaaliland kuma filla waa tababar ay waajib inagu tahay inaynu dhakhtar walba barno hadhowto hadduu doono TB ha u tago hadduu doono maqaarka ha ku takhasuso hadduu doono lafaha ha ku takhasuso hadduu doono caafimaadka guud laakiin mar haddaad shahaadada dhakhtar aad sidato qasab bay kugu tahay inaad kala qaybinin xanuunada iyo waajibka iyo waxa daweyn karto oo hooyadu ay noqoto responsibility-ga ama mas'uuliyadda koowaad ee aad wax u qaban kartaa waana wax sahlan oo saad u aragteen qaarkiin waxaan garanayaa imisa jeer baan ku dakhri hooyo maanta owner-ka waa adigana ah soo gal course-ka walaa anigu internal medicine baan doonay dee aad internal medicine samaysiday hadda bal course-kana samay mamay bal doorka dhammaan geli doonaa maanta waa adiga owner-ka noqday maanta inantayda curad hadday foolanayso waan kugu aaminayaa hooyo and I'm glad you did it internal medicine-kaagiina kaamuu lumin wuu kuu sii kobcayo maxaa maasha allah dee dhammaantiin gidigeen wiilal iyo rag iyo dumar mid walba ugu yaraan 30-40 cesarean sections ayaad soo marteen aqoontuna halkaas iskuma koobto waad sii wadaysaa ma kala dhacdaan hooyo waa halga wax yaryar inaad sinti yaryar is yara dhaafteen oo daxaankii uu iskiin kala dhaaf laakiinse mid mid ka dhaca malihidin isku kalsoonaa hooyo
ilaahay garabkiina ha galo wasiir dad wanaagsan baa ku soo baxaya naga gudooma wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland mudane Hassan Mohamed Gavadi oo isaguna madasha hadal ka jeediyay ayaa waxa uu yiri waxaan u mahadnaqay ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa muddo sanadka soo waday waxbarashadan qaaliga ah lagu hubinayay inuu qofku qof inuu dhaqtarku yahay inuu badbaadin karo qofkii u baahnaa in la badbaadiyo ilaahay baa wax badbaadiya laakiin inuu aqoontii leeyahay oo waxyaabaha inuu baahnaa waana waxyaabaha samayn kara dhaqtarnimada kelmadda dhaqtar waxa weeyaan qofku maaha inuu shahaado sito laakiin waa inuu gacanta wax ka qaban karaa oo maxaan ku dhahdaayay uu qofkii u baahnaa هذا يعني عدمنا إنه أشغين كرائية لوباهي وحن ما أنتوا باهن هاي إنه يتهيئ إنه وحبر الشدي عاف ماتك ما أنت إنه ضد صوص هارو وحكونا أكسن إنه أي نتهيئ إنه أو ضد تياله أو تركه وبن له إنه إنه ما أنت أي نوليس كسارنا أي نو باهن وحكم إذا ستيت على اختار ما أنت صوب حي صور لما يستي أقانتن معك رهداي gaarka ee practical-keedii wadata ee ay soo mareen baan u maleynayaa sessions fara badan oo practical ah soo qaatay gacantana wax ka qabtay maanta iyagoo gacanta wax ka karayna u adeegayo tii karaya meelaha ay looga baahnaa gabagabadii munaasabadan waxa shahaadooyin iyo abaalmarino lagu maamuusay ardayda qalin jabinaysa iyo waliba kuwii kaalmaha hore ka galay imtixaankii waa maxamed amdar mmtv magaalada hargeysa